ugu dambeyn subaxnimadii hore ee maanta ciidamada ruushka ayaa bilaabay duulaan xooggan oo ay cagta ku mariyeen badi difaacyadii cirka ee ay lahayd yukrein waxaana waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee ku yaala xuduudda u dhexaysa yukrein iyo ruushka daadsan maydadka boqolaal qof oo isugu jira rayid iyo ciidanba haddii uu sii socdo dagaalkan waxaa la filayaa inay gaashaan buurta neto ku soo biirto dagaalka garabna siiso dalka yukrein taasoo noqon doonta in adduunku uu jihaysto dagaal weyne saddexaad oo bilowgiisu uu si weyn ugu eg yahay dagaalkii labaad ee adduunka haddaba muuqaalkeenna maanta ayaynu isku barbardhigi doonnaa ciidanka ruushka iyo ciidanka yukrein innagoo eegi doonnaa mid walba saanadda uu haysto iyo tirada ay gaadhsiisan yihiin ciidamadiisu magacaygu waa cabdiraxmaan cumar halkanina oo waa bari miidiya ku soo dhow